golaha deegaanka ee gabiley ee golaha deegaanka ee gabiley waxay la kulmeen 14kii bishii 10aad 2022 gudidu waxay kulan cabasho ah ugu yimi 7 xubnood ka mid ah golaha deegaanka ee gabiley taasoo cabashadoodu daarnayd eedeyn ay u soo jeediyeen maayka gabiley oo ahayd ku tigrifal oo ku tagrifalay miisaaniyadii dawladda hoose iyo mashaariicdii ku jirtay iyadoo gudidu ka duuleysa dhexdhexaadnimada iyo mas-uuliyadda saaran waxay xubnihii ku wargelisay inay waajib tahay dhageysiga dhinaca kale ee laga cabanayo oo ah maayirka degmada gabiley iyadoo gudidu isla qaadatay inay u yeelaan maayirka oo isla dhegaystaan ka hor intaanay go-aan gudidu qaadan waxay gudidu laba jeer warqad u qoreen maayirka degmada gabiley si gudida uga warbixiyo eedeymaha ku tagrifalka miisaaniyadda dowladda hoose ee xildhibaanadu ku eedeeyeen taasoo maayirku si badheedha u diiday kana dhaga adeegay inuu gola gudida hor yimaado abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil macmiil ma ogtahay shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab plus oo kuu fududeynaya islamarkaasi la kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabbay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka dahab plus gal app store-ka ama play store-ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab plus marka uu kuu soo dego isdiiwaangeli adigoo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana password kuu gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $162 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab plus shirkado iyo shaqsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahabbay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon adeega impesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba dahab plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud mar kasta iyo maalin kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus